waxaa maanta magaalada hargeysa caasimada soomaaliland lagu qabtay munaasabada xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne muuse biixi cabdi u soo magacaabay shaqada iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay jaamacadda hargeysa kasoo qayb galay siyaasiyiin mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda madaxweyne biixi wasiiro wasiir ku-xigeenno hay-adaha sida dhow la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland cuqaal marti sharaf aqooya iyo mudan iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasabadani waxaan ku ogahay wasiir cismaan inuu yahay wasiir wax dhagaysta dadku bini'aadamku way kala duwan yihiin qof isaga hadalka qaata markaaba wax kasta garanaya qofna waxa weeyaan qof dhagaysta kabacdina sheega fikrigiisa intii aan wada shaqaynay cismaan waxaan ku arkay wasiir culus oo dhagaysta sida idinkuna aad ka markhaati fasheen ogol in dadku la shaqeeyaan marka waxaan rajaynayaa isagana sidoo kale mustaqbal wanaagsan waa nin dannuun iyo dadnimala iyo waxqabad wuxuu faa'iido u leeyahay wasaaradda waxbarashada inuu wax weyn kusoo kordhiyo aad iyo aad baan aan ugu aqaanaa muddo 20 sannadood waxaan qirayaa siduu sheegay wasiir shiruuc sheegayba inuu ahaa wasiir wasaaradda ku hagay odaynimo iyo mas-uuliyad inuu ahaa nin wax dhagaysta inuu ahaa nin aan la wadaagno ra'yiga wasiirka cusub ee wasaaradda axmed maxamed deeriye waxaanan jecel lahaa inaan duca iyo sagootina ku sii dayno cismaan jaamac runtii oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa soo dhaweeyey wasiirka cusub islamarkaana sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland ilaahay baa mahad leh waa maalin kaloo runtii ka mid a maalmaha taariikhda ee wasaaradda waxaan halkan xilkii kula kala wareegaya wasiirka cusub oon soo dhaweyna runtii aan u rajeynay ilaahay xilka ku astro saa la sheegay kartida wasiirka aad iyo aad baa looga sheegay oo looga sheekeeyey nin looga baqaya markaa wasaaradda maaha laakiin ducaynu ugu daraynaa wasiirka waynu ducaynaynaa waynu soo dhaweynaynaa wasiir ku soo dhow wasaaradda waxbarashada anu waxaan joogay 4 bilood iyo 3 cisho intaan joogay wasiirkii hore shaqo wanaagsan buu qabtay markii ugu horreysay wuxuu ka hirgeliyey reform dibaarmanada wasaaradda oo weligeedba sidii loo magacaabay aan la kala bedelin niman dhallinyaraa ayuu keenay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland ayaa isaguna ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee soo martay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland iyo waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay sanadkan way korodhay markaasi wacyigelinta aawadeed 2,153 arday ayaa sanadkan la qoray fasalka koowaad markii hore way ka yaraan jirtay aad bay uga yaraan jirtay wasaaraddu waxaa kaloo qabatay waxbarashada aynu ka helo deeqda waxbarashada ee Itoobiya laga helo oo sannadkan gaadhaysay ilaa 510 qof 300 ay ahaayeen shahaadada koowaad dhowr iyo 80 ahaa master lagu soo qaadanayay 6 dhameeye ahaa farsamada gacanta intaasoo idil ayaa loo qaybiyey gobollada iyo dadkii u xaq lahaa xaqa waa loo wada leeyahay laakiin dadkii aan karayn een horey u tegi jirin waxbarashada dibadda ayaa loogu qaybiyey amarka madaxweynaha wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne muuse biixi cabdi u soo magacaabay shaqada iyo maamulka wasaaraddani ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha uu ku soo kordhin doono wasaaraddani iyo habka uu maamuli doono wasaaraddani rasigeena marka isku darno standard prioritization weight aynu naqaano halkeebaa ugu baahi badan weerista inagoo eegayna tirada dadka halkaa ku nool iyo distaniska the closest school uu jiro marka weight baa inoo soo baxaya dee soo maaha prioritization weight dabeetana aynu inaguna kaa ku tusaale qaadano hay-adaha caalamiga kuwa wadaniga ciddiina la shaqaynaysaan aynu ku tusaale qaadano waxaa kaloo ka mid ah meelaha ay tahay inaan xoogga saarno sidii madaxdii iga horreysay sheegeen
meelaha lagu baranayo aqoonta ku haboon aqoon waliba way haboon tahay laakiin ku haboon suuqa shaqada ee Soomaaliland maanta jooga ay ka mid yihiin wax ay ka mid yihiin farsamada gacanta iyo tiknoolajiyada Ahmed Daahir Nuux nasabka telefishinka caalamiga Star TV